السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا لي خالد وائل السلامي سو دوواده دورني ما وناكسن marka li muqaal kala cusub waaye waxaan wada hadu ilaahayd maqsaad yaad u ajiib ah aadna waxaan u badan ahna qiso chaayl iyo caqabad iyo dhibaato iyo wax kasta isugu jirta waaye aadna waxaan u badan qisooyinkan gabdhaheena Soomaalida ama Soomaalidan dhexdeedu way ka dhacaan لكن wax soo gudbiyo oo ma aragtay aad u xog baara ayaan wali la helin soo yinkan aad u dhacaan runtii haddii qisadan waxay qoseysaa gabar iyo wiil u dhashay dalalka carabta ay qoseysaa soo dhawaada marka gabadha qisadan noo soo gudbinaysa waxa la yiraahdo Jawaahir Jawaahir waxay tiri waxay soo korisay hooyaday maadaama aabahay iyo hooyaday ay kala tageen anagoo dhowr ciyaal ah ay hooyadu soo korisay hooyo tiri wayno tiri tacabeeshay nolol qurux badan ayaan ay nagu maaratay nagu soo korisay dadaal fara badan iyo dhididkeedu oo ino nagu shaqeysa ayaa nagu soo korisay ilaa aan anigu heer jaamacadeed ka baxana hooyo maasha Allah way dadaalaysay maalintii aan qalin jabinayay jaamacadda ayaan ku iri hooyo markii aan ka soo laabto qalin jabinta waxaan soo maraya ma waxaan waqti yar soo qaadanayaa saaxiibaday markaasaas ogaan insha Allah okay bay tiri waan soo yara daahay oo waxaan imid xilli ama xilliga markii la nasanayo duhurkii hooyo oo yaani aan seexanin oo qalbigu haysa runtii gushaan maanta gaaray iyo xilliga aan taaganahay iyo waxaas oo dhan ku faraxsan ayaan guriga imid ayay tiri xilliyadaas ayaan waxaan bartay aalada la yiraahdo isna Instagram dhahay ayaan bartay bay tiri inaan maaragtay ay gabdho saaxiibada ama asxaabtii ugu dhaheen soo degso waa sidan kan de markaad aalad barato sida wax lagu share gareeyo wax lagu post gareeyo waa baraneysa ana maalin maalmaha kamid wax isaga post karnayaan waxaan dhigay battery ama indhashada xiran indhahaygaas ayaan dhigay oo indhahaas kaliya of ka sawir macnaha wax kale looga jeedin halkaas war dheer kadib waxa iga soo raacay wiil la yiraahdo Khalid wiilkaas in badan ayuu hadba maaragtay soo codsan jiray yacni inuu soo darsado waxaan iska ignor gareeyo oon iska dhagooleeyaba mar dambe waan ku darsaday waanaan is aqbalnay ayay tiri oo yacni waan wada hadalnay muddo dheer kadib oo wixii tiri hadba iska ignor gareey jiray marna aan maaragtay dhihi jiray yacni waxaan wax uga rabaa aduu aakhirka waxaan arkay wiilkii anigoo danaynaya inaan wax u qoro ama inaan la hadlo anigoo raba sheeko dheer kadib wiilkii aniga waxaan dhex maray xiriir jacayl ama xiriir shukaanse ayaan dhex maray intan is shukaansanaynay ama sheekadeennu ay socotay wuxuu ii sheegay inuu ka dhashay reer qurac oo ah cid maal qabeena annagana dee waxaan iska nahay cid maaragtay masaakiinaho si masaakiin kalena ma ahane soomaalida dhexdeedana waa laga helaaho anaga reehebel laftaas heblaaya ma guursana waa laga helaa carabtana sharafi ka dambeeyaan saas awgeed waxaa u jira dad aan isguursan oo isku mansab ahayn ama aan isla jaan qaadi karin camal ayaa jiro waxay tiri wiilkii aniga waan isjeclaanay maantaasoo dhan waa isla hadlaynaa waxbaan isku qoraynaa habeenkii markaan seexdo ooyin ayaa ii bilaabata waxaan la ooyinayaa sida aan Khalid u jeclaaday asna uu ii jecel yahay inaan beri isweyno waana dhici karta inaan isweyno dee labadeenna faamili ismaba guursadaan ismahee isma guursadaanba cidda lacagta leh waxay guursadaan cid kaloo lacag le gabadhooda cidda aan faqiirka ahoon lacag haysano macnaha iska normal iska ahna cid ayagoo kale unbay guursadaan soo maahan qabiilaan isguursan inta badan waa laga helaa maad waayii hore dacda jaahiligu aada u jirayna dada isguursan baaba jiri jireen iyadoo hadda ruuxadeeda la yiraahdo yacni reebel annaga waxa waaydaan isguursano ama haddii gabar ay naga guursadaan ama ay wiil naga guursadaan balaa nagu dhacdaa oo ilmuhu naga dhidhintaan oo xeeba noocaa dad la dhaha ayaaba jira ilaa hadda sanad dhexdeeda ugu faquqo xataa bis gabadhii waxay tiri ani asaga waxaan ku ballanay oo aan waxay tiri ku sheekaysanay waa isjecelna qofba qof kale waa jecel yahay laakiin labadeenna inaanaan isguursa karin way u agtahay aan kala harno asagiina uu iga hari waayey oo maaragta warkaasuma usa qancin aniguna yacni aadan u jeclahay wuxuu igu yiri waan awooda inaan guri ku dhiso waan awoodan wax kasta ku qabto inaan ku guursado diyaar ma u tahay
inaa guurs diyaar u ahay laakiin di waa inaad maaragta si isku guursaneyna reerkayga iyo reerkaaga yacni maba ka dhexeeyo waxa isku guursi si isku guursaneyna wuxuu yiri guriyan kuu gadaayaa waa kuu oglayaa waa kuu sharax kastan kuu qabanayaa waan isku guursaneyna si qarsoodi ah maya eriyay tir ha ka yaabin meeshan waa meesha gabdho badan ay ku fashilmaan oo gabdho badan ay dad dush ay u saaran yihiin oo waalidkooda ah oo dhahaya maanta allah faadumo wallaahi waa maaragtay waa gabar agteeda qaali ku ah waana gabar aan ka suurtoobin wax kasta inay maaragtay ku dhacdo ee la arkay iyagoo caloosha u buuxda ee waalidkii ee qaraacme allahu akbar kula tashamee mara gabar wixii tiri markaa maxaa dhihi tiri maya hooyaday inaa madaxeeda hoos geeyo lagama yaabo inaan murugii dhibaato u keeno lagama yaabo si iigu soo dadaasha anaa ogaay iyo sida maaragtay ay waqti iigu soo bixiday ase maanta nin qarsanaa miya maya adiga tiri maya haddana waa fikira waxaan dhihi tiriya dad kale wax naga maquseeyaane hooyada iyo aabaha iyo walaalaha ma u sheegi kartaa oo sasifay unagee ma iisa doonan kartaa okay ayuu yiri wiilkii waa u tegay hooyadiis iyo aabihiisu u tegay wuxuu yiri anaga inaan guursada ayaan rabaa asagana waxaadiisa waxbarashadiin inaan aada u maarata dhammaystiraa nin waaye oo waa nin dhalinyaro ah seex maxaa qaldanaa la yidhi nin waxbarashadiisa dhammeeyna weli alla oo dhalinyaro ah see yeelay halir gabadhaad guursanay maxay tahaa la yidhi gabadhaas haddaan la ii dhisinuu yiri waa bis saas markay dhacday ayay faamiligiisa waxay dhaheen gabadha haddaad ku adkaysato oo aad rabto waa kuu dooneynaa laakiin maalinta gabadhaas kuu doono wax walba aday madax kuu saariyay anaga shaqadeenna maaha gabadha in laii doono ii muhiim weyn aniga gabadhii waa la doonay waxaa doonay aabihiisa iyo walaalihiisa weliba hooyis iyadoon raalli ka aheen waa loo tegay cidii gabadhii waa laga doonay doonistii iyo maharkii wixii dhaha maraa laga dhigay waa laga soo tegay ninkan in gabadhan yacni dabcan inay xaaraan ku dhacaan iyo xaaraan ku dhacay waxaasaa maaragta laga ilaalina laakiin gabadhan lalama rabo gabar lala rabo ma ahan qof xaflad iyo aroos u dhigaysana maba jirtaba bis gabadhii waxay tiri markii sheekadaas ay dhacday ayaa waxaan idhi maxaan sameynaa sideen yeelaa maxaan sameynaa xaflad ma jirto aroos ma jiro isaga ciddiisii yacni raaliba kama aha waxaa la yidhi annaga familiga inta ku dhalnay aa kuu dooneynaa le adeer loo sheegma eedda loo sheegma abti loo sheegma cid loo sheega ma jirto wiilka cariir fara badan uu dareemay oo haddii dadka dhan familiga dhan loo sheegi lahaa wiilkan dadka qaar garab istaagi lahaa arooskanoo loo dhisi lahaa soo ma ahan laakiin gabadhan mabala la rababa sifo aan looga hor istaagin waxa u raban gabadhii waa lagu soo mahriyey khalaas waa laga soo laabtay ayarkoo guriyo meeshiisi ka sharaxday see meeshii ku aadnaahay waayey gabadhii aroos looma dhigin si maxaan sameynaa baleenay soo dejiyeen waxay tiri waxaan leeyahay waxaan aadaynaa ninkay wuxuu igu yiri waxaan ku wadayaa meel aan shahri casar kusoo galno bisha arooska yacni aan kusoo qaadano anigana meeshaas waxaa iga jira shahaadiyo waxbaan ka doonanayaa waana aan yacni waqtiguna kusoo qaadanaynaa ho bishii arooska ayaa xag kusoo gelaynaa saasaa ciddii laga dhaadhicinaa isagoo guriguu hagaagsada laakiin gabadha ciddeedii laga dhaadhicinaa hooyadeedu wuxuu tiri hooyo ninkayga saasuu yiri hooyadii wuxuu tiri dee madaaba arooskii iyo xafladii ay dhiman tahay haddana maanta ninka naagtiisii baa tahayo xalaashiisaa tahaye bal orodoo raac waayahe wuxuu kala dhiciyey marka halkaasaan tegaynaa gurigeenaan tegaynaa haddii aroos yacni haddii uur aad yeelato oo adoo uur leh animaano ciddeedu waan u sheega waxaa laga gabadha uur iyo leeda aroos ninkaas waana loo dhigaa oo saas waayo wax kasta kala dhacshi asaga uu dareensan yahay inay ciddii gabadhan la riblaa gabadha aad si indhalaan u jecel yahay adi meeshii gabadhii wiilkii tageen ay soo joogeen waqti hore uurkama aysan yeelan xataa dhaqaatiir iyo waxbay tag tageen hore uurkama aysan yeelan iyadoo weli uur yeelanay soo noqdeen markay meeshii imaadeen wax yar kadib gabadhii uura yeelatay uurkii markay yeelatay waa farxeen labadooda waxay isleedahay markaan ciddii u sheegayaa markaana laga soo doono oo arooskii wixii lagu dhigi doonaa wax soo doona iyo wax juuq iyo jaaq soo le lama arko gabadha hooyadeed way dareensan tahay in wax jiraan laakiin waxa jira iyo meesha wax ka jiraan fahmi la-adahay markay tiraa maxaa jiro maxaa waay sidan maxaa dhacay markay tiraahdo yacni hooyo waxba ma jiraan waa soo socotaa xafladii iyo arooskii wixii inbay iska leedahay bis waxaa dhacday inay gabadhii maaragtay
ay sidii ku walacday, ay uur yeelatay, yacni waqtigii uurka lasoo gudbay, aan aroos waxaan u dhigaa la arag, aan cid gabadhii ka daba imaanaysa aan la arag, cidda dhan oo gabadhu guusto qof ka mida oo imaanaysa aysan marna jirin. Adigu waqti baa layska qaato, gabadhii hooyadeed maba isku kuleyn, way arag gabadhan iyo ninkan wax ka qaldan yihiin, faamili inay tahay in kalama taqaano. Maadaama uur yeelatay, waxay tiri abaahay, ninkan shalay adaa guursatay, kolle wixii dhiman adaa isku dhigay. Waxaad samaysaa ayarka gurigaaga ma aragta dhabdhe. Gurigeedii ayaa la geeyey, gabadheedii meeshaasay nolol iskaga qaatay. Wiilkii iyo gabadhii xilligii ay dhalaysa ayaa la gaaray, isbitaal ayaa la geeyey. Hooyadeeda uu imaatay iyo asagii wiilkoodii hore oo curadka ahaa ayaa la dhalay. Wiilkaasna waxaa loo bixiyey Faysal. Marka markii wiilkii la dhalay oo wiilkii cunug loo dhalay, ciddiisii ma imaanayaan, hooyo weeyaabanta ilaa xilligaas. Iyadoon gabadheeda wax aroosa loo dhigin oo wax yacni sheeg aroos iyo xaflad iyo midna aan loo samaynin, ayay gabadhii cunug dhashay. Cunuggii waxu imaanayaan ma jiraan, hooyo agtaagan keliya. Si nabadeed ku dhashay. Markay dhashay oo maaragtay subxaanallah laba beri macnaha hal beri la joogo, ayay waxay isku wareysteen xaflad. Yacni waxayna sameeyaan markay cunug ay u dhasho kale, cunug xaflada loo sameeyaa, soo dhoweyn qurux badan, faamili kasoo qeyb galaan ayaa loo sameeyaa. Ciddan marka hadday xaflad sameysanaya, haddii kalaba waaba gabadha iyo wiilka iyo maamada ayada dhashay, cid kale xaflad sameynaysa iyo cid kale u imaanaysa iyo cid kale xataa kusoo farxada wiilkan dhalashadiisa maba jirtaba. Bis gabadha iyo wiilka marka wiilka wuxuu ku yiri Jawaahiray, xafladda maxaafadan ku dhiganaa mas istaalan ka bilaabana, wixii tiri xaflada aa sameynaysa yaa imaanaya, ma ilowday inaan cid noo imaana aysan jirin. Waa oo murugooday, hoos ayuu fiirshay, warkii waxaa maqasha hooyadii gabadha dhashay. Markaasay tiri waryaa haba hooyo maxaa kugu dhaa, gabadhiina markii isaas tiri oo wiilka warkii soo xasuusiday way ilmaysay, asagiina wuu murugooday. Hooyadii jaa labadooda waji way akhrisatay. Wixii tiri marka maxaa dhacay hooyo, miyaa jiran tahay, maxaa kugu dhacay, markaasi ta xanuun ay ahaa waxba kuma dhicini. Asagiina wuxuu ku yiri maadaama ay xanuunsan tahay oo tacab iyo qaliin iyo umul iyo waxay dareemayso, gurigeedii hala geeyo, macnaha gurigii aan geyno, gurigaagii aan geyno, kadibna xafladda aan u sameyno. Habartii waxaan aaday, wixii gabadhii shalay aroos ma aada dhigin, xafladu ma aada dhigin, oo maaragtay sidii naag qudba siraac camal u qarsatay. Haddana ma waxaa rartay inaad xafladdii cunugaaga aad qaliso, gabadhayda iyo wiilkeeda anaa xaflad u dhigaaya. Maamadii way xanaaqday, gabadhii way wada macnaha way qaaday, gurigeediyaa la geeyey. Isagana dee gurigii ay iyaga deganaayeen ayuu iska joogaa markaas inuu soo booqdo maahane. Hooyadii way yaabantana maxaa jira, naa xeebta cidda aan ku imaanaynin, naa maxaawa cidda aan kusoo aadaynin, naa maxaa cidda masdagaashay, naa maxaa dhacay, maya ayay iska leedahay. Hooyada wax badana daraasanta, laakiin qof wax u sheegaysa ma lahan, iyadana wax lay qarinuusaa ho wixii isleeda way intaas wixii isbedelaan. Intaas markay dhacday ayay gabadhii wixii istiri, murugadan iyo rafaadkan iyo walwalkan kuma jiri kartidi, hooyadan wax kama qari kartidi, hooyada war kama u sheegtaa. Hooyadeedii u yeertay hooyo intii soo fadhiis waxaan ku sheegahay, tiri markay inay warkii bilowda ay rabtaba oo yuna iska jabsata gabadhii, ilaa waa gabar buuxda ma ogtahay, ciddii ninka ma rabaan, naag la raba ma ahan. Yacni gabadhaan waqti badan ay ugu soo baxshay, wax badan lasoo baray, juhdi badan, meel fiicana laga rabo, gabar wax baratay. Hadda maanta mana yacni mansabkii iyo muna meesha ay lahayd isma aysan geyninu, iyadoo cid guursatayba maqalaa sida qudba sira ayarka hoos loo qarsaday. Bis wixii tiri hooyo saasaa jirto, ninkan ciddiisa ima rabaan, hooyadiis macnaha aabihiis iyo walaalihiis la imaadeen, cid kale waxaan og ma jirto, aabaan yacni abti adeer qaraab qof og lama arko. Asaga iyo anigoo isjecel daraadeen saas loo sameeyey, oo macnaha asaga markuu iga hari waayey unbaa la yiri waa lagu doonayaa, cid kale og ama cid rabtana ma jirto. Telefoonay qaadatay, waxay wacday isagii waryaa, ay tiri gabadheyda intaad qiyaantay oo maaragtay aada ka hoos maraday gabdhaha ficiida ah, ayaa haddana sidan intay asi ku jirtay hooyadiis wacday. Hooyadiis markay wacday ayay wixii ugu jawaabtay, wiilkaas sheegay maxaa waaye oo ayayada aanu ahay, aniga gabadhaad wiilay dhashay maba aniga ayay maba u iyaa la yiri, gabadha anigu aan wiilkayga u keeno
oo aniga waan u guursho ilmahay dhasho ayaan ayeeyo u ahay aniga ayuu soo dhijinaa la dhahay ilmaha aa sheegayso gabadhaada ee dhashay wiilkay hadduu dhalo wiilka soo maysatiin aniga ammaan isiiyaa la yidhi hooyadi waa xanaaqday gabadhii intuu u imaatay ee ku bururtay waxaa waxay dhihi kartay dhahday meeqasanaa kusoo korinaayay meeqasanaa wax kusoo baraayay meeqasanaa saan iyo saan lahaa meeqasanaan lahay gabadhayda jawaahira sidan aan lahaa maxaa waxaan isugu dhigtay dhibaatadana maxaa iskugu geysatay markay nafistay ee haddana waxay tiri anigaba hooye hooyo aabihiin waatan kala tagmo idin soo koriyey maanta adoo gabadhaydii ah oo maaragtay waxay tiri hal cunug haysta kuma dayacaye shib ii dhahay tiri aamus waxba igaas bedeli doone bis sida iyadoo layahay wiil gabadha wuu rabaa laakiin ciddiisii ayaan gabadhii rabin gabadhii markii umushi ka baxday yacni dee wax kaloo la sameeyay asaga waa u imaanaa lacag wuu siinaa laakiin ciddiisii ayaan rabin adiga waxoogaa wuu yaro sirsirtay oo maamada waxoogaa wuu iska dadiray wuu iska sirsiray wuu iska dejiyey gabadhii markii umushi ka baxday wuu wata gurigiisa ayuu geystay ayaa gurigooda iska jooga oo nolol aada u qurux badan iskaga jira oon wax dhibaato walba la haysanin ayaa waxay tiri maalin maalmaha kamida waxaa ii imaaday wiilkii qaalid ahaa oo murugaysan markaan ku yidhi maxaa kugu dhacay oo la murugaysantaana wuxuu yidhi hooya wuxuu igu tiri gabar eedaday dhashay ayaan kuu doonayaa aabahay walaashiis gabaree dhashay ayaa laguu doonayaa oo laguu doonay waana laguu guurinayaa ayay uu dhahday markaasaan ku yidhi ee tiri oo haddii saas ay tahay maatiri anigu xaasan leeyahay xaasan leeyahay iyo waxaas anigu ma dhahaayo oo qaraabadaydu inaan xaas leeyahay maba ogaba inaan adiga ku qabo hooyo iyo aabe iyo ilmaha eldhashay la og cid kale ma oga marka xaasan leeyahay ma dhahaaye gabadha waa guursanayaa raganimadeeda laba naagoodna saasaan ku qabaayaa gabadhii waxay tiri adoo aniga shalay qarinaayay markaan wuxuu guursado oo gabadh aan maaragtay aan meel degsada kadib aan leeyahay ciddeeda oo naagaan lahaysaan waxaas ka bixi tiri adoo aniga shalay qarinayay ma anta gabar ciddaada laguu doon oo laguu dhiso kadib soo shacbaxee mayay tiri car guurso iyo waa guursanaa gabadhii wiilka waa isku buuqeen markay adiga isku buuqeenoo in gacanta layska la hadlay waxaasaa bilaabatay bakeeri uu kusoo tuuraaldhay bakeeri dhulku dhacay uu jabay gabadhii meelahaana dhaadig jeexday albaabka uga booda uu ka tegay hooyadeedi wacday wtsaadwt saasaa dhacday isagii hooyadii wacday uu ka qaban waayey wtuu iga qaban waaye bal shibis ka kolle uu imaan doonaay cawadii uu imaa diiday maalinta buu imaa diiday markuu laba habeen iyo maalinkuu maqan yahay uusan kusoo noqonin ayay gabadhii wuxuu ku tiri hooyad hooya ha iga murugine sareas dhibaato kuuma rabee walaalka aan kuu soo diraayaa anta alaabtaa soo rarad ii imaaw gabadhii waa soo guurta hooyadeedii u timid cid soo raadidaba hala arkaba laba isbuuc ayaa waxaa la gaaray iyadoo qof jaqaf kasoo daba jira aan la arkin laba isbuuc markay dhammaatay ayuu maalin maalmaha kamid wuxuu soo wacay hooyadeed markaasuu ku yidhi aniga jawaahir waxaad gabadhaada waxaad u sheegtaa inaan naagtii guursanayo oon maharsaday oo arooskii saacad heblaayo uu dhacayo marka calqarad iyo dhib iyo waxaas ma rabee gabadhaada buuq iyo balbalaysa uu ku cinin usheegaa la yidhino anaga wuxuu ta qolka iskaga jiro iska murugaysa baa hooyaday oo ciilka haaya indhaheeya saas u gergeriirayaan afka waxay ka sheegta fahmila ciil aan wejigeeda ka akhristay waxa haaya ayaa ii tamid ee tiri warkii markay ii sheegtay waxaan go-aan ku gaaray inaana ninkaas shala waan jeclaa oo waan yacni wuxuu ahaa nin qalbigeey ku weyne inaanan u ooyin oo aanan raadin oo waxaanan u qorin inaan barbareen ku cariska dhaafi aanan raadsan ayaan go-aan ku gaaray ee tiri shib ayaan iri gurigeyga ayaan mahaad iska joogay iyo cunugeygiina waa aan haystaa markii wuxuu tiri bil uu maqan yahay oo arooskiisi ishagiisi ay u dhammaatay ayuu maalin maalmaha kale soo socda yimid waxaan rabaa inaan arko cunugeyga cunugaaga maarata inaan aragto haa hooya asoo labisan hoos uu keento aa jawaahir jawaahir waxaa la inaa ku aragto ma rabta cunuga araga meesha ka tagaa la yiri cunugiisii uu arkay wuu iska tegay maalin kaleu soo noqday waxaan go-aan ku gaaray ilna inuusa isaarin waxna inaan u qorin inaanan wacan inaanan raadsan bal meeshu kusoo hal aan arkay maalin kaleu soo laabtay cunugii ayuu haddana wuxuu inaan arkaan rabaa haddana waa loo soo labisa waa loo soo dejiy ani imauusa arag jawaahir aawe jawaahir waxaa weji kaba aada samaysa inay ku aragtan ma rabtee cunugaaga anta aragto walaal iridan ka baxa la yiri iridda ka bax ayaa la yiri saas markay dhacday ayuu wuxuu isyiri si aad u aragto waa inaad tiraahdaa
cunugeyga waan qaadanayaa. Ta hooyad soo wacdo waa inaad tiri cunugeyga waan qaadana, waxaan soo tusa faamiligeyga, soo tusaayaa. Dheh si aad u aragt, intaas inuu arku rabaa gabadhaan uu jecel yahay, laakiin dee naagtan lagu qasbo iyo faamiligiisa iyo qofu si kastuu qaalad u galo ciddiisa marna kama dhammaan karo. Fiidiyogu wuu dheeraaday, qayb kale ka sameynaa insha allah.